حل دبانت فائسة جيتة وكمدة حل دبانت بارلمان كفدرال كصوماليات سوين أغسو هرجيدة حكومة حسن شيخ محمود وقروضين كيهي إسلامر كان ودن يدو أي كم موقعنا يسو قبضا سي جيسيادة ودلتي بيشة مرصدة كارين لهوي لكن صومالي مدو أي كوين تايسيدة لبرتي ما داما وقتك الدباتة دا أما وقتك أدقي هاي دادك لك لبرتو قفك دالك إيا دادك يدينتا أنحاي الدنيا دا إيا كان كلبا فإيسا جايته أيا وحي تلمانتي هدي بقولك الدولار أي ديريسو شان دولار لغا قوستو بيشة مركة أي دماتانا إن أي محكمة لفولي دونتا حكومة دا حسن شيخ محمود حسن شيخ محمود أيا حكومة دي سوحا أي وجاهيسا معارضة فربضان إيادو بارلمانكي ولالوش جرينة أي سي توصا أغو كعين كدب مركي ماركي سيدالك أو دمعي ديكتاتورية توصا إنو كو قبصدو هذا بفائسة أو ماركي سيلوقات أذك كل أحد ليسي ماركي سي حكومة دا حسن شيخ محمود أو سور ركتي إن دادك مساكين تاه إيا دادك ماركي سي معني سياسيين تشغالها الدولة دا معني بقولكي دولار أي يوغو درسادان أما ميل أي أطورانبا أما لاصو طورا إنشان دولار حسن أو كقوصان أيو أي وحي الله ذهي سيدة أد أجدان لغيست ياشا يداود ياشا قيمها يقايا لهو أمدد كلاو سوماليا دو اللي حمددا يرا هل جوجيو حمددا ودن كاددا لغو يقانا يعقا جوجلين يقتيارك قادي حد دي آكو ويتيهين حد سعداي هل يدو قادي دولد محمد سياد وحا أي إير ستوار دول هرتوا إنا فهمتا لأن قف إسكو سعطا إمانا يا قف إسلامي دقوف كيدا وحولي يا نوار نقشل دايستا دقومين ديا هايستا أنا إسكالي وحا سورا لوسو ديدي الرئيسو حريتان كي حق درد أها إيوري على نور صلاة يو وحي كدا عاي هوين هور عالش بيه فرطة وريه على نور صلاة سفادة وكو حرينيا إنا شرعي هين يو قضب بدا تستوريقا وحا سور ديان وحاشي يغي حلوان كي غور ريه لكن حاربا إنا حسوسي مدحوينها بالنتو مشرحة أها قد بديس قد بديس وحاكم إدها دادك فكر كود اللي مهن داداي قف أركتدي اللي معبرناي كلا دوانا شا أفكارت مديد دونو dadka ku mixireyno maantana waxa socoto wiil yar haduu wax ku soo qoro facebook ga haduu yahay shaqaale wasaaradda la taga waxa la leeyahay mushaarka laga joojiyo shaqada ha laga saaro haduu mid kale yahay hadii intaas wax looga qabo waayo waxa la sumeynaa waa la weeraraa waa la xiraa dawladda waxa ku ceeba ayadoo dimuqraadiyad sheeganeyso inay dadka afkaarahooda saxaafadan wixii ay soo marto waa loog yahay dawladda haday yeelato dhaqanka argagixisada ee 2017 wadanka ka jiray ee la dil jiray wariyayaasha ee habeenkii loo boodi jiray ee idaacadaha la bilqeyso jiray ee marka waxay noqday xaaladda hadda lagu jiro mid ka bedelan la galo waa loog yahay 2022 wadankan ka dhacay wixii ka dhacay waxa sababtu u ah waxay ahayd caburinta shacabka iyo dadka dadkan ayaa mar labaad lagu qasbin badbaado qaranti iyo qabyaaladii iyo balaayadii iyo barnaamij yaan la keenin madaxweynaha wuxuu kamid ahaa dadka musharaxiinta wadankan taagnaa oo lahaa dalka hal badbaadiyo inuu maanta soo madaxweynaha waxaan ay hoostiis ku dhacaayaan dadka la xiraayo sida diktatooriyadii loo dhaqmaayo dadka akhtiyaarka laga qaadaayo waxaasoo dhan dambi waaye qodobada iyo xeerka ugu yaqaanaa madaxweynaha qof wadankan joogi jira waaye madaxweynuhu waxa cod dheer kugu leenaa anaga xilibanada golaha shacabka ah wariye cali nuur salaad xurriyadiisa ha helo mid kale waxa la rabaa anshaxumo inay booliska qeexaan horta anshaxumo maxaa la lahaa anshaxumo waxa loo yaqaan sharciga ma yaqaanaan horta war waxaas waa ceeb boolisku markay hadlayaan hadal asluubaysan ha ku hadlaa dadkiyayna sumcad dilin yay sharafka ka qaada mid kale qof oo duun sare ah sharciga ma qabo in la soo sawiro horta sharciga qofka markii eeda lagu cadeeyo kabacda oo dambilo noqdaa la soo sawiri karaa laakiin qof dhan oo muxtarima oo sharaf la biri waa qofka ilaa dambiga looga cadeeyo in inta la soo sawiro sumcaddiisa iyo sharafkiisa lagu cayaarayo madaxweynuhu waxa leenahay waxaas ha ka joogaan waxa sameynaya taliska booliska ciidamada aday ku hoos tagaan madaxweynuhu warkaas dib ugu noqo xurriyadiisa wariyahaas ha helo ummada kale Soomaaliyeed oo la handadaayara ha la joojiyo handadaad wadanka dad lagu yaqaana iyo caga jugleen iyo ikhtiyaar ka qaadi hadii aad ku witihiin hadii sadaay halid ogaadi hadii kale dadka handadaad iyo halaga dhaafo xilibaana golaha shacabka dhahay waa li handaday 4 iyo 5 la handaday hay'adii dawladda iyo ciidamada waxa loo diray dadkan oo shacabka oo dawladda taageerayaasheedu ama u shaqeeyo oo aragtidooda sheegay ma ahan waxa loo diray waa inay amniga iyo nabadgelyada iyo nimanka wadankan uu ka hana qaadi waaye ee argagixisada inay la dagaalamaan ay handadaan kuwaas ma handadi karaan taas cagsigeeda iyaga oo marar mar la handadaa marka inay dadka masaakiinta iyo kuwa taragta taagta daran iyo shacabkii iyo waxaas ay handadaan waa ku ceeb madaxweynuhu arrinkaas soo farageli laamahaada booliska haddaad ka warqabin waxa ay ku howlan yihiin waxay ka shaqeeyayaan wixii loo diray maahan
wax badan aan ognahay laakiin dowladnimada u tureyna madaxweynaha laamaha amniga shacabka iyo saxaafada ha ka leexdaan handadaadana ka dhaafaan sidoo kale waxaan rabaa wax eelasha biyaha ka dhacayna ka hadlo horta eelasha biyaha waxa ka dhacay dambi jirimo ah maxkamad wax way xukumi kartaa laakiin xukun meesha soo ma bixin maxkamada nimankaas niman tuuga ah ay hadda koor isku dayeen way u socoweysa maxkamada oo koonfur galbeed ah diiday racfaanka oo meeshaas wuxuu yiri waxaan dokumentiyal sax ma hadda ayadoona la ogeyn aa lacag la bixiyay qof gurigeeda ku dhalatay aabeed ku duugan yahay awoowed ku duugan yahay mid kale sharciga wuxuu leeyahay daah furnaan isla xisaabtan madaxweynaha lafta gareena fariin halka uga direyna wixii meeshaas ka dhacay haday waxa fuliyay ay koonfur galbeed yihiin madaxweynuhu hoos u fiiri waxaas inkastoo aan maqla waxa fuliyay waa nabad sugid iyo military goorayga boolis isku bedeleen oo dacwooyinka inay galaan ay fuliyaan loo dirayna ma sheegi karnaa anaga booliska iyo militarigana federaalka xukumo madaxweyne xasanow 2016 waddanka wixii ka jiray waa la ogaa hadda 5 sano oo la soo dhaafay siyaasadaha iyo waxyaabo kale hal isku haya laakiin dhul ma jirin la boobay dawladda maxamed siyaad waxa ay eersato waa dhul horta waa inaa fahamtaa laana qof iska socota imaanaayo qof islaameed goofkeeda wuxuu leeyahay waa naqshadeysta dokumenti ah haysta ana iskale waxa sawiraa loo soo diiday hanti waxa lagu yeeshaa laba siyaabad inaa shaqaysatid inaa dhaxal ku heshid laakiin qof ah habeenka soo kacay dokumenti soo qaaday dad guriyo degan cagaf cagaf la geliyaa lacag laga soo qaadaa wargarsoorka dalkan iyo waddankan adaa madaxweyne ka aada aqri lagu weydiiyaa wixii shacabka ceelasha biyaha waxa ka socdo guryaha la gubaayo la jajabinaayo dad habeen madow hurdaayo masaakiina saas wax looma fuliyo haddii la fuliyahay waa in gal la furo haddii xataa wax laga xukumay idaacadaha la geeyo shacabka dhan ogaadaan loo sheego inay guuraan digniin la siiyo xaqay u leeyihiin inay ayagana dacwada ay dib u eegis qaataan laakiin habeen madow horta waxaa la cayaar maxaa habeen loo tumaa cayaar waxaa habeen loo tumaa waxaa lagu qarihaa hadda dawladdu waxay ka shaqeeyaa habeen hadda waxaa dhacday guri ku yaallo oo warshada oo ku yaallo wadajir galabha waa warshad dhan oo caana oo reer soomaaliyeed leeyihiin oo 60-kii agaheedii la dhisay oo xataa naqshadaha soomaaliya markii dhulkaas wadajir iyo dharkeen leeyihi waa beri la cabiraaye tilmaam looga dhigi jiray galab dhaweeto ciidana tagay booliisa annaga wax dhibaanaa meesha tagnay maqrib waa jimcana waay waa la dhisaa horta dadka guryahooda xalaashaa dhisaay maalinta caday dhistaa jimco waxba lama dhiso midda labaad booliis wax ma dhiso booliis goormo isku bedel ciidamada waxay oo injineeri waxaas booliisa ku wareegsan waa la dhisaa jimco waaye in wax la hadaayo qofka caqli waa ujeedaa war ilaahay ka cabsooda dhulkaana ka leexda ummaddaan ha caburinina dadka lama caburi karo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi
السجالي السجالي السجالي.